مدحونها يوغاندا يوري موسفني ايا سبتدي شيغيني دولدي سهير جرين دونتو بندو حلقة هبين كيا كاسو اي سامين دونا قوبها عبادة كوا مددالة سعود تضي يددك كلي كبحا ايا لبدك مو عدر كي بولو كترو تلابوين كن لو قدن لي يهي ان لغو حكمي يفافست عدر كي بولا ايا سيدك ديگ لودقن جرين دونا لوغن هير جرين دونا ديگ موين كمو باندا يسيدو كلك ساندا ee bartamaha dalka Uganda oo xuduna cudurka Ebola sida uu Museveni ku sheegay khudbad uu dadka kula hadlayay oo laga sii daayay telefishinka tan waa talaabooyin ku meel gaara oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka Ebola waa inaan dhammaanteen la shaqeynaa maamulka si aan cudurka ugu soo afjarno waqtiga ugu yar ee suurtagalka ayaa uu madaxweyne Museveni ayaa sheegay 19 qof ay dhinteen tan iyo markii dalkan ku yaala Afrika uu ku dhawaaqay in cudurka Ebola dilaacay 20kii bishii September. Shafiic Shaaciye, Sab TV. Wow, wasbirkiisu fiican saaxiibey. Wad keenshay samaa? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.